ani muddo ku dhow 10 sano ayaan ka mid ahaa macaamiisha ee barbahas dadka xushmeeya xilliga salaadana meesha uu xiri jireen xilliga salaada la gaaro aad ba u soo urji jiray oo dhig jiray dad qofku imaadaa tan iyo jahaad uu yiraado oo dhig jiray salaada la joogaa markii salaad dadka salaad isku imaano isbuuc ayaa ka soo wareegtay markii qarax lagu hoobtay oo dad fara badan ay ka dhacay iskooska soo baxay ee magaalada Muqdisho dad kala duwan ayaa laga soo calaamadeeyay warbixinteena ma daarna sida ay u dhaceen balse waxaan markaas warbixintana maanta ay daaran tahay qarxii halkaan ka dhacay waxa ku dhintay Allaah u naxariiste Maxamed Haaji oo markaas ay maamulaha ee goobta majaro ku tal iskooska soo baxay goobta ayaa markaas aad goob ka duwan goobaha kale ee timaha lagu jiray ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho Maxamed Haaji waxa uu maamulo ka ahaa timajiro ku yaala kasoorjeedka wasaaradda waxbarashada ee iskooska soo baxay dhaawac culus ayaa ka soo gaaray qarxiyadii waaweyn ee halkaas ka dhacay balse maalmo kadib waxa uu geeriyooday dhaawac soo gaaray wuxuu muddo dheer ku noolaa dalka Ingiriiska halkaas uu ku soo bartay waxbarashada aasaasiga wuxuuna ka gaaray heer fiican dalka ayuu ku soo laabtay wuxuuna ka mid noqday gaar ahaan goob timajiro mid ka shaqeeyo sidoo kale waxa uu kamid ahaa muadinnada masaajidka Umar bin Qadaab loona yaqaan masaajidka Sheikh Abdul Hayy kaas oo dhinaca ku hayo wasaaradda waxbarashada kuna yaal agagaarka Soobe hadaba Allaah u naxariiste Maxamed Haaji qof noocee ah ayuu ahaay su'aashas ayaan weydiiyey Sheikh Muhiiddin Ibrahim Aadan oo ah imaamka masjidka Umar bin Qadaab kana mid ah maamulka ninkaas horta inta aan ka aqaano oo ahaay nin ahlu khayr ah anaga masaajidkan ila dhowr sano muadin ka ahayo macallin ka ahayo qaybta madarisna habaan ka dhigay salaadna habaan ka bixinay kulanka masaajidka oo mas'uuliyiinta aan ka tirsanaa aniga shakhsi ahaan ninkaas intaan ka aqaano khair baan aan ku bartay aniga ilaa 2018 laga soo bilaabo ilaa hadda ninkaas asxaab baan ahayn sababo aan sidii gannin khaasatan markaan salaadaha oo kale aniga kaliya joogo ama dadka kale iga maqan yihiin adinka uu dhibi jiray asay aadam jiray oo ay aqam jiray anan salaadaha ka bixinay markii bisha Ramadaan la gaarana maxalan markaan taraawid aan bixiyo oo taraawid aan dhameeyo watarka saddex rakaad ugu dambeeyay asan u dhibi jiray mar Ilaahay uu naxariisto intaas aan ka aqaan ninkaas in aalo khair ahaay oo masaajidka la joogo jiray ama admid masaajidka ma tirsanaa ahaay Ilaahay uu naxariisto intii oo khair ah oo sameystay Ilaahay ma aragtay aka wal maran leena insha Allah tii masaajidka ma ahaay masaajidka sooba muadininta dadka ka adamo kamid ahaay maana salaada la gaaro aad ba u soo urji jiray oo dhig jiray dad qofku imaadaa tan iyo jahaad uu yiraado oo dhig jiray salaad la joogaa markii salaad dadka salaad isku imaano dhalinyaradii macaamiisha ka haya goobtii uu ka shaqeynayay Maxamed Haaji waxay sheegeen inuu ahaa nin ahlu diin ah xilliyada salaada gabi ahaanba waxa albaabada la isku dhufo jiray goobta waana goob ka tilmaamneed timajiriyaasha kale ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho Maxamed Cabdi Muudey waxa uu macaamiil ka ahaa muddo 10 sano ah xarunta uu ka shaqeynayay isaga oo nasiib u yeeshay inuu ku booqdo isbitaalka uu dhaawaca kula jiray ka hor inta uu soo gooriyoon Maxamed wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa manajerka ee xarun lagu jiro timaha oo ku taala isgooyska Soobe oo dhanka hadaan qaldanin ee bidix kaga dhigan Salaam Bank ani muddo ku dhow 10 sano ayaan ka mid ahaa macaamiisha ee barbahas ama barber shopkas waxaana macaamiil u ahaa Cabdikariin Idris oo hadda ka mid ah dadkii ka badbaaday ee qarxa oo dhaawac uu kusoo gaaray wajiga marka markii musiibada ay dhacday ayaan waxa isku dayay inaan inta aqaanay dadka oo si qaas aan u aqaan inaan raadiyo intii ba dhimato waa dhimatay markaas waxaan tagay isbitaalka Madiino anagoo qayb ka ahaa dhalinyaro gurmad markaas ka qayb galeysay isbitaal digfira kaleedii maalintooda ka waayay maalinta labaad ayaan haddana tagay isbitaal Madiina xogta hore ahaysta waxayd in marka qarxa uu dhacay laba qof inay meesha ku dhimatay oo ka mid ahayd shaqaalihii barber shopka marka nasiib wanaag waxaan la kulmay galab ayaan waxaan tagay qaybta ICU-da oo isbitaal Madiina ayaan waxaan tagay Maxamed oo jifa marka qofa la joogo haweenaha markaas waxaan ku dhawaa ninka saaxiibkiisa ahay ma hadli karaa waxaan rabaa inaan xog yar weydiiyo markaas waxay u dhahday haa haddii indhaha isgeliyo waa kaayna Maxamed ayaa lahay wuu soo kacay marka waxaan weydiiyey Maxamed xaaladda wuxuu u dhahay si kooban waxay u sheegay wuxuu dhahay waa aniga saan xaaladeeda intii dhimtay laa una xariisto saaxiibka Cabdikariin wuxuu ku jiraa isbitaalka ku yaala Holodag oo loo isbitaalka jaamacadda Soomaaliya number ayuu ii sheegay numberkaas waxa uu toonaa ajeerka aniga dhanka mid iga fadhiyay oo asagana fiican numberka si kor ugu sheegay Maxamed Cabdi Muudey waxa uu nala wadaagay waxa uu ka yaqaanay maadaama waqti dheer ay is yaqaaneen
مال سيدو كالي أهل الدينة أو يعني خوفك السوق اللي جينا وحسوستو للا كحريد للا سوحا كده راجت انت بدن قرآن حلقة صلاة دانا كليتو قفلنا لغا ما خبي جرين حتى مرقار دادا حال ولي جري سنة حسوستو حلقة صلاة تلقاري وبحنا مرقا وحي آيان داد أهل الدينة سيدو كالي يرى كجري أو للياضة كميدها انكستو وعفمات قبها دانو وحوها إمام محمد لفتكسو عليه شاقين وحلقة قار وإمامها وآدام يجري عليه شاقين مرقا لنتي وحيان داد أدو قيمة بدن رنتي محمد وحوانين أد ودقن انت تقانت العدالة وكما عليرا من أد ودقن أو يعني أو سنة إكا موقتو إسكا مساكينة أو أن هذا البنين أيوها حلقة صلاة نماش وحيري جرين وقدم بين ملكيلي قابتي أو قرحو كوها للمحمد حاجي يا قابتو واربحيي شخصية ديساء إنا لله وإنا لراجعون محمد حاجي إله ونحرستو وهو ها شخصي أخلاق دي سنة دون أكسنتي دين تنقو في عن دبن من الله أمانة في عنا لها ولبا نحفيس بدن وحفيس كانوا كم ديا نوفرا أنا متلقى لي لأن يرد أنا شقور وسمينه محمدنا حقيقة وهوها حفيس هذا حفيس ومو في عن نلافة حق هذا يحل جيدا صلاة يحل جيدا مناسبة هذا الجيران حتى وحفيس كده يجري ما ممكن وكذا دحسيه إن شغاله على صيو العجاء والمرينا موتيفيشن هو إعلان وهو عن الحقيقة آد ياد وده بعد ونغسل مركلة أيام ويدية سببها أو كوكس بذي إنه كدقة ما ملها جوبتي سا يسدا أو ولا معابين الشري شغالها هي واللي بتتك مع مشاء محمد أرتا وجران فتبص أنا وسلي سنة سلي جوبني مركان أركي شخصي دي سك يدي نمدي سا ما ملكو ريا ماشي جو جري وآد نوع في عواي لكن حاول مركان ماشي كو وريجني حقيقة هذا نوع فعي نن وحوها ماشى لحجة على كايسو أما أنا ذا نكون فيها عن جعلنا إن وحول بو ما هذا أسق أو حاليو أو واحد نوسو قد بجرات كي رأينا كا مرة البنا وحوها قفوا لحاجة شغالها يا مملكة هذه شغالها قفا وحتى بنا يا أما روز جلا يا أما حنون كده أما العقد دين الربع حتى بدنا وحوري جرس لان سلام وحيلو ونغسل ما دام باهي ده أنا جرتوا إن أنا حلينو عندي جرنا مركب مشاهدة مسؤول كا وحقولنا قط السماي سكستاب هالنقطة مرحوم محمد حاجي أيها الأسكر راعي إنه وأهنين وناكسن كاسو مبادن قديشو مركا لأيه قهب داقن كيسا يسيدا أو أو أهاي قف قلبي كيس أو كوحران يهاي مساجد إيجا غيركا وحاو إفكا كاقتغي شن عرور أه أو كلا أه لابقا بلود إيسا دحويل ليبان عبد ورسام قبجو شركة دا بيكو وا شركة دا أغو ويني بحيسا أذيق كورنطة دا سوماليا بيكو وحاي كورنطة سيسا إنتا بادن كونفورتا سوماليا سيدا بنادر جوبلان هيرشابيلي كونفور قلبيت beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah